Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo ka mid ah xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu ka hadlay masiibadii horaantii bishani ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay in ugu horeynba ay ahayd in wadatashi qaran laga yeesho arrintaasi oo aanay maanta muran gelin. Runtii waxaan maanta u soo holladay oo aan shaashada u soo horfadhiistay inaan ka hadlo dhibaatadii iyo mashaqadii ka dhacday suuqa Waaheen waxay ahayd mid ina midaysay oo dhammaan taabatay shucuurta shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Waxa muuqata oo aynu ifafaaluhoodii arkaynaa maslaxado siyaasiya oo bulshadii lagu kala qaybinayo oo qii looga dhigayo hawshii iyo dhibaatadii qadarka la ku timiday ee halkaa suuqa Waaheen ka dhacday, iyadoo inagoo early stage-ki ku jirna waxaan meeshaba oolin oo ah yaa xaq u leh in suuqa la dhiso bulshadii lagu confuse gareynayo. Bilowgii waxay ahayd mudane madaxweyne, bilowgii waxay ahayd in qorshe tala dowladeed oo aad adigu garwadeen ka tahay, maadaama uu tahay madaxweynihii qaranka adigoo kaashanaya maayirka magaalada Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha, inaad talada ugu horeysa iskula meel dhigtaan cidda aad u baahan tihiin, cidda aad u baahan tihiin iyo waxa aad u baahan tihiin, iyo maayirka Hargeysa maxaad uga baahan tahay tusaale, haddaad registration-ki uga baahan tahay dadkii dhibaatadu ay ku dhacday si loo soo register gareynayo, procedure-kay u soo registration-ka u sameynayaan, iyo ciddaad ku kabaso iyo saad u monitor garaynayso inaad adiga iyo maayirka iyo qolada dowladda hoose aad qorshe qaran ka yeelataan bay madaxweynahayd. Wacyigelinta iyo fariinta munaasibka ah cidda bulshada reer Soomaaliland u gudbinaysa iyo cidda wadamada jaarka u gudbinaysa iyo cidda dadka international wax donation-ka waxa la yidhaahdo bixinaysa cidda u gudbinaysana inaad cid u asaangaraysaa bay ahayd. Sidoo kale guddida qaaraanka ururinaysa inaad si strong ah u dhisto adigoo dhinacyo fara badan ka eegaya ayay mudane madaxweyne ahayd. Marxaladii koowaad ee bilowgii iyadoo lagu jiro ayaa waxaynu aragnay in la isudaa gurdiyo oo lagu yooyootamayo qaaraanka ayaa ururinaya, oo adigoo guddi magacaabay dad kale oo isxilqaamay ay TV-yada ka hadlayeen baynu arkanay. Taasi waxaa tusaale u ah in wasiirka arrimaha guduhu uu halkaa ka dardaar werinayay inaan la isudaa gurdin, laysma wadaa gordeen bilowga haddaad madaxweyne tala qaran iyo qorshe qaran cidda ay khusayso intaad miiska soo fadhiisiso aad wax isla meel dhigtaan, bulshadana waxaad isla meel dhigtaan in haddiyad la wadaagi lahayd. Isagyaa caasi iyo waxaasoo dhammi waxay keenayaan totally inaan shir qaran iyo tala qaran aanad qaban oo hawshaasi sidii loo baahnaa aydaan wajihin. Maxaa keenay iyada oo xaaladii koowaad lagu jiro inay dowladdii hoose iyo wasaaraddii howlaha guud madaxweyne dushaada ku yooyootamaan? Mudane madaxweyne, adigoo xay ah in wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ay kugu dul yooyootamaan waxaa sabab u ah in aan haba yaraatee aanay jirin tala qaran. Sidoo kale, marka uu sharcigu qaban waayo qofka aan damiirka lahayn ee afmiishaarka ah ee qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii bulshada ku ciyaaraya, ama ha noqdo mid favor iskaga dhigaya xisbiga kulmiye, ama hadduu doonaba ha noqdo mid xisbiyada mucaaridka favor iskaga dhigaya, inkasta oo annagu haddaanu xisbiyada mucaaridka nahay aanaan shaqo ku lahayn oo aanaan diyaar u ahayn in bulshada la kala qaybiyo, adiga ayaa madaxweyne mas-uuliyaddii wadanka haya, adiga ayay taladu gacantaada ku jirtaa, adiga ayaa lagaaga baahan yahay dadka akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka suubanay bulshada weecinaya inaad sharciga wuxuu doonaba ha sheegtee inaad sharciga la tiigsato oo dee sharcigaad mas-uulka ka tahay wax ka qabto. Haddii ay taasi ima weydo, annagu ma garanayno maslaxadda siyaasiga ah ee dee ku jirta in bulshada la kala qaybiyo. Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudayfi, CBA TV, Hargeysa.